waad aragtay horta tan iyo intii ka dambeysay 18 May nimankii waxbaa laga siiyey, dagaalay, balaaya dhacsay, muusan u dhaweeyey, bal waxayna tusi doocaan wagaraadkoogii, hogoomiyahoogii, ciidamadoodii, waxyaabaha la wada dhiigaga la shubayo, bal barnaamijkanaad kaga bogan doontaa, bal waxaan horta marka hore ila oogi doontaa dhammaan muuqaaladaasi aan idiin soo ururiyey ee ku saabsan sida ay dagaalka uga qaylinayaan koogii garaadaha, koogii hogaamiyaha dhammaantood. Horta muuqaalka sheer garee meel ku gaarsiin subscribe saar channelkana, kuna soo biir barahina bulsho si aynu cadowga jamhuuriyadda Soomaaliland meel uga soo wada jeesataan. Barnaamijka fogeeya ninkanna bal ila eeg hadda. Waxaanu ballan qaadanaa hadaanu nahay saraakiisha SC ama ciidamada habar jeelo in badan farta dhexaysa uga qalinto. Tan oo aad maanta u aragtaan talis aad leedihiin inuu yahayna inuu ciidamada SSC rug ciidan u noqon doono ama dhul badan buu yidhi eeg badan aragtaa mawt dhulka uu ka hadlayaa. Saan u malaynayd wuxuu leeyahay waa dhulkii habar jeelada ka qabsatay kontanaadkii iyo tii ila weligeed dhowr iyo labaatanka magaalo ee habar jeelo ka haysato. Ayay horta nimankani leeyihiin waanu soo cesharanaa, taasaa laysku og yahay. Dagaalka ay soo rabaan, ay raadinayaan, ay ka codsanayaan Muuse, ay soo socdahayaan iyo habar jeclaan weerari, haddaba aan waxaan kara garan way dhowshay. Nimanku marna way cabanayaan, mar way faanayaan, mar dhiig bay shubayaan, mar cabsi baa ka muuqata. Iminka waad arkaysaa ninkooga ciidankaa dee garan maayo malaha akhru shahar baa la galayo iyagana waynu faalladan ku dariye. Waxa kale oo aan rabaa inaan daawadsiiyo ninkii la odhan jiray Firdhiye ee hogaamiya Huwanta, isagoo Talyaaniga ka khudbadaynaya ayuu khudbadiisii bal nuxur yaroo kaga soo jeedaa ama wax dheer buu akhriyay, laakiin malin yaroo kamid aan maqashiyo. Muuse talaxumadii iyo dulmigii shalay uu ku jabay buu dib u soo celinayaa, ilaahay idinkii waa jabayaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Horta habaar buu isagu soo diray ninkii la odhan jiray Firdhiye, isagu habaar buu soo diray. Insha allah wuu jabay, mar labaad buu soo wadaa guuhaa, weligaaba akhri. Muuse meeluu ku yidhi dagaal baan qaadayaa oo halkaasaan burburinayaa maynaan arag, meel lagu heshiiyeyna maynaan arag oo la yidhi waar maxaabiistana sidaan ka yeelno annaguna intiina aanu ka soo qaadno idinkana intiina siiyo taana lama arko. Ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland diyaar garow iyo carbis iyo hub cusub iyo ciidamo iyo waxyaabo suus buu sameeyey. Bal haddaba intaynaa faallada wada dhammaystirin, bal garaadkana eeg. Dagaalka halka dib uga bilaabma ee Muuse uu soo abaabulay geeska Afrika dhan buu saamayn doonaa. Ka dhigaynaa adduunkaanu leenahay gacanta ka qabta. Garaad waan garanay, warcad baanad samaysay, arin fiican baanad samaysay. Intaa horta su-aashaan rabnaa haddaba inaan ka jawaabna waxa weeye, yaa dagaalka qaadaya, ma iyagaa soo qaadaya, mise iyaga? Waxaan doonnaa haddaba laba qaybood inaan kula saaro. Iyagu waxay diyaarsadeen, waxay Soomaaliland diyaarsatay xilliga laga yaabo inay dagaalku bilaabmo iyo inuu dagaal dhacayo inaanu dhacay. Soomaaliland 2020-kii ogeysiiyey intii ka dambeysay reform weyn bay ciidankeeda ku samaysay, haday hub noqoto, haddii qaladkii dhacay la saxo, haddii wixii gudaha iyo khilaafaadkii doorashada iyo barnaamijyadii wixii oo dhan laga heshiiyey. Soomaaliland maanta haddii lagu islahaa doorashada, xanafta doorashada ka imanaysa iyo waxyaabahaasa looga faa'iideysanayaa, doorashadii waa laga heshiiyey, waqtigeedina waa la cayimay. Dhanka kale, waxyaabihii Soomaaliland dhabarjabka ku intaasuu dowladood bay Soomaaliland la dagaalamsay, China ku jiray, Soomaaliya oo dhan baa ku jirtay, Ethiopia ku jirtay, Balaaya oo dhan baa ku jirtay, maanta wadamo fara badan waday marisay. Reer Galbeedkii iyo waxyaabihii ku cadaadinayay Soomaaliland inay arrintan kala baxaana, maanta way u garaabayaan markay arkeen nimankani inay yihiin jabhad, inay yihiin niman khawaarij iyo balaayo iyo wax kasta iyo shabaab iyo cid kastaaba kusoo dhex dhuumatay. Aan lahayn kirayn oo markii sidaa loo eegay la yidhi war taliskaasi Soomaaliland unbahayn kare cid kale mahayn karto. Dhankan kalena dowladda Ethiopia, sidaan idiin sheegay aan barnaamijyo hore aan kusoo talagal aan idinku daray,
dawladda Itoobiyana maanta heshiis waxay diyaar la tahay wax kasta oo xaggaa kaga yimaada inay iyadu diyaar u tahay. ciidan soo dhexmara iyo balaayo iyo wax halkan isku wada xidhan iyo huwan dambaana way dhammaatay. ciidanka qaranka, ciidamo cusub iyo kuwo hore iyo kuwo kamaanduusa oo way xadarkaseen 18 May, qayb yaroo ka mid ay marisay. meelaha 10,000 baa maray, wax weyn ma ahayn. 100% ma gaadhayso. ciidamada Soomaaliland barta marayay iyo hubkiyo qayb yar oo kuwa cusuba ayaa la mariyay. intii kale talisyada yaaleen iyaguna way arkayeen, dabadeedna way yaabeen. iyagu markaa informationkii ay ururiyeen ay eegeen, waxay islahayn meeshan ceer gaabi iyo xaggan idin ka geli doontaa, waxay arkay ciidankii qaranku taagan. xaggan ilaa fiqi fuliye iyo intan iyo waxanay arkayeen, waxay ciidankii taagan. oog bay is yidhaahdeen, eeba waaba ciidankii oo ilaa salinta ilaa qorilugu sidaa u taxan. oo hubka ciidanka balaayada, hubka la tijaabinayo, ciidanka cusub, waxay ka yaabeen ciidankan lasoo daabulayo una soo socda. kadib haddana ciidamadii SSP oo iyaguna isqalabeeyey oo aada isku hubeeyey oo la diyaariyey oo dhaqaalahoogii waxoogii iyo guutooyin fara badan oo lagu daray ciidanka militariga Soomaaliland, tiina way arkeen. dhan walba markay sidaa u arkeen, ma jirto haddaba wax wada hadala Soomaaliland iyo dhexmaray maamulkaas. dowladaha qaar baa isku dayay, Jabuuti hore iskugu dayday iyagaa diiday, Itoobiya hore iskugu dayday iyagaa diiday, hoos baa loola hadlay intaaba iyagaa diiday. soomaaliya nimankii la oran jiray waxaa la yidhi maxaabiistiina qaada, soomaaliya halkaa laydinku haydiin kala wareejiso, ammaanna ha laydin qaado, tiina way diideen. dhan walba hore iyo dabadiid aan wax xukumaa jirin oo dhinac cabdimadoobiya khawaarij baa ka xukunta, dhinac ninkan kala dagaalka gruub iska haysta, dhinac garaadadii kala ayaa iyaguna tala oo xeradii laga saaray ninkii kala dagaalku eryaday, dhinac inama erer qalasiya la yidhaahan cidna ka amar qaadan, dhinac maamulkii firdhiye, dhinac waxa ka dhex jooga Puntland iyo Balaayo iyo wax meel alle iyo meel nimanka loo raaco 10 maamul, waxba lalama heshiin karo. kadib Soomaaliland waa laba mid, inay maxaabiisteedii bareedho oo ay wixii dhimanayay wixii kalaba ay soo qabato. waxa weeye haddii ay 300 maxbuus haystaan, waa in 500 ama 1,000 lasoo qabto, 1,000 la dilo. xalku waa sidaa, waa in la kala adkaado, ama nimanka waa in loo qiraayo, la yidhaahdo maxaabiisteenana haysta, waanu idin baryanaa ina daaya, ama waxa weeye saas muusana mid ugu. laba shay unbuu dadka la hor imanayaa. waa MOU-gii Itoobiya uu la galay heshiiskii in loo bedelo heshiis dhammaystiran, recommendation fiican ayay muusan u tahay. talabaadna waxa weeyaan inuu saldhigyadii uu ciidanka ka keenay ku celiyo. hadduu muuse aanu intaa rabin doorashada iyo waxyaabahan iyo waxyaab fara badan uu fusaday, arrimihii gudaha Soomaaliland waa la xalay, wax kastaa wuu dhammaaday. dagaalna Soomaaliland haddii ay nimankaasi intay isgartaa in ahdaan war walaal wada hadal lawan ogolnahay, maxaabiistiini waa kuwan, kuwa iyagiina waanu celinanaa, anio inaanu isdhaafsanno, waa arrin maadan riyaal niman talaynu nahay bal maamulka iyagiina waxaan intaanu soo dabaqaa dhammaysanayna daaya, dee waa raganimo wax la isuran jiray. marka waxaa la odhanay war beelaha iyo cid, laakiin markay marna habarja la soo qaadaan, mana geel xaggaa ka keenaan, maalina ay noocan yidhaahdaan ama dhiig shuba. ama dagaal baa beesha caalamka ay gamcaha naga qabta, ama habaar talyaaniga ka soo dir, ama mid garaad yahay idhaahdan caynabiyi oog baan ku soconnay. rag waa ishuranayaa, almiidaan waasic, waxaanu intii yarayda farxadaaduna ama sanada kuu noqota ama 8 bilood kuu noqota mal intaa difaacan karayso baynu eegi doonaa. ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaalilandna maalin uu ka awood badan yahay weligii mu soo maray. Soomaalilandna way midaysan tahay, dagaalkan waa loo diyaar, waxaana taa ku cadayn ah sidii 18 May loogu dabaal degay iyo qarannimada Soomaaliland sida loo adkeeyey. message midaysan ayay ahayd oo cadowga jamhuuriyadda Soomaaliland loo diray, ka ugu yar iyo ka ugu weyn iyo saqiirka iyo ka buka iyo ka socda iyo ka odaygiina waa wada diyaar maanta. barnaamijka sheergareeya meel fog gaadhsiiya, aad baan idin salaamay.